soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 21 bisha 10aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida xog xasaasiya oo laga helay heshiis dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku saxiixday shidaal dalka laga soo saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban u weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo sheegay in gaabis ka yimid dawladdii Farmaajo uu fursad siiyay argagixisada shabaab madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa taageero uga raadsanaya muddo kororsi uu wado ra'iisul wasaare Xamza oo baaq ku aadan dagaalka ka socda Hiiraan u diray oo maamula ay ka mid tahay Soomaaliland maxay tahay sababta ay si degdeg ah isugu casishay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Liz Truss iyo madaxweyne Vladimir Putin oo xukunka adag ku soo rogay gobollo uu ka qabsaday Ukraine intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka oo aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatanna aad idinku wareejiyo wariyaheena oo inoo soo gudbinayo wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasan tahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatanna ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhameystiran sida uu xogaha ku helay dabagalka wararka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay heshiis shidaal soo saarida oo ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka waa sida ay tilmaamayaan xogaha uu helay dabagalka wararka heshiiskan ayaa la sheegay in dawladda ay u saxiixeen xubna ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dalka Soomaaliya inkastoo shakhsiyaadka heshiiskan sida gaarka u saxiixay uusan xog u helin dabagalka wararka ayaa haddana xoguhu waxa intaasi ku darayaan in shirkadda lala galay heshiiskan ay ahayd shirkad horey sidaan oo kale heshiis ay ula gashay dawladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo heshiiskaas uu muran xoogani uu ka yimid dawladdii madaxweyne Farmaajo ayaan iska diiday heshiiskaas oo la sheegay inuu horey u saxiixay wasiirka waqtigaas qaabilsanaa arrimaha shidaalka Soomaaliya waa Cabdirashiid Maxamed Axmede ra'iisul wasaare waqtigaas Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii waqtigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa labadooduba ka dhawaajiyeen inaysan waxba ka ogeyn heshiiskaasi waxayna ku qeexeen in aan loo marin habraacyadii rasmiga ahaa ee loogu talagalay balse wasiirkii waqtigaas ee Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa tilmaamay in heshiiska uu saxiixay uu wax kale ogaa madaxweynihiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradkii xilligaas oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrinkaasi ku tilmaameen qiyaano qaran oo lagu xaraashay qeyraadka dalka balse xogtan weelay dabagalka wararka ee tilmaamaya heshiiskan cusub oo ay saxiixday dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira shidaal baarista ayaa la siiyay shirkad laga leeyahay gudaha dalka Mareykanka maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dhici doonaan go'aamo xasaasi ah oo ay la yaabi doonaan dadka Soomaaliyeed sidaas oo kale Mareykanka ayuu ka sheegay in ay ku dhiiran doonaan shidaalka saxiixida heshiiskiisa Puntland ayaana dhawaan war saxaafadeed ee soo saartay waxay kaga hortimid dhamaan daadajinta hawlaha shidaalka iyo heshiisyadooda lama oga sida dawladda Soomaaliya ay u maareen doonto qeylandhaanta ka soo yeeri doonto heshiiskaas oo ay ugu horeeyaan inay ka hor yimaadaan madaxda dawlad goboleedyada Soomaaliya kuwaas oo wali aan ku qanacsaneen habka loo qaybsaday wax soo saarka badaroolka dalka Soomaaliya dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in gaabis ka yimid dawladda uu fursad siiyay argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xiritaanka shir weynaha caalamiga ah ee culuumta shariicada Islaamka ah oo lagu soo gabagabeeyay Muqdisho kaas oo ay ka soo qayb galeen culimada diin iyo aqoonyahanka ka socotay gobolada dalka iyo dalalka caalamka madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda shirkan maadaama dalkeenu uu dagaal kula jiro fikirka xaqjirnimada iyo argagixisada oo magaca diinta Islaamka ku gumaadeysa shacabka Soomaaliyeed waxa uuna culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyay sida ay uga go'an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteena suuban ee Islaamka oo argagixisadu ay ku xalaaleysteen dhiigga dadkeena waxa kaliya ee dadka Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin waa diinteena suuban ee Islaamka
dowladda oo ka gaabisay doorkeeda ku aadan diinta ayaana sabab u noqotay in argagixisadu ay ka faa'iideystaan oo ay si qaldan ugu marin habaabiyaan dadka. Maanta waxaa naga go'an in aan fasiraadaasi qaldan meesha ka saarno, dhaqankeena bulsho iyo dowladnimadana aan ku ilaalino diinteena suuban ee Islaamka, ayuu yiri madaxweynaha. Dhankooda, madaxda xarumaha cilmi baarista shareecada, maamulka macaahidda iyo weliba goobaha lagu barto culuumta diinta Islaamka ee dalka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyeen sida ay uga go'an tahay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, gaar ahaan qeybta shareecada, iyagoona guddoonsiiye Bel Sharaf ay ku maamuusayaan doorkiisa kobcinta waxbarashada dalka la xiriirta. Munaasabadan ayaana waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada kala ah kan waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka diinta iyo ooqaafta mudane Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, culamo iyo aqoonyahanno ka socotay dalalka Jabuuti, Suudaan, Ciraaq, Nigeria, Aljeeriya iyo Itoobiya. Geesta kalena, madaxweyne Dani waxa uu fila Soomaaliya taageero uga raadsanayaa muddo kororsiga uu wado. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qorsheynaya in dhammaadka bisha Oktoobar safar qarsoodi ah uu ku tago magaalada Muqdisho. Dani ayaa maalmo kadib markii uu furo kalfadhiga 11-aad ee baarlamaanka Puntland waxa uu safar kooban oo qarsoodi ah ku tagi doonaa Muqdisho, sida ay xoogaha uu helayo dabagalka wararka cadeynayaan. Xoogaha ayaana muujinaya in madaxweyne Dani uu halkaasi u tagi doono ajendayaal qarsoon oo salka ku haya muddo kororsiga lagu dhexqarinayo doorashooyin qof iyo cod. Oorarku waxa ay sheegayaan in uu madaxweynaha Soomaaliya ka dalban doono taageero si uu hirgeliyo ajendihiisa ku dhexqarsoon doorashooyin qof iyo cod. Saciidani, oo culays xoogani haatan kala kulmaya siyaasiin saameyn ku leh Puntland, ayaa rajaynaya in qorshooyinkan muddo kororsigiisa uu hordhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna uu kaga bedeshto inaysan Puntland ka hor imaan doonin go'aanada dowladda, sidaas ay tahayna isagu laga taageero in uu waqtiga kororsado lagana dejiyo culayska kaga imaanaya dhanka siyaasiinta. Dowladduna ay ku taageerto tallaabooyinka uu qaadi doono si uu damiciisa uga hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba, waxaa ilgaara lagu hayaa safarkaasi qorsoodida ah uu Saciidani qorsheynayo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho, iyo weliba inay ka aqbali doonaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dowladda oo ay nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Ra'iisul wasaare Xamse Nabaq ku aadan dagaalka ka socda Hiiraan ayuu u diray maamulo ay ka mid tahay Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo booqasho ku tagay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan xilli uu sii laba lixaasanayo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda ayaa waxa uu diray baaqyo kala duwan. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in booqashada uu ku tagay Hiiraan ay ahmiyad gaar ah u leedahay qorshaha dib u xoreynta dalka ee la magacbaxay dulmideed, maadaama gobolkani yahay halka uu ka urtay halganka hubeysan ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay haniyad jabina, keligiina ma tihiin, ummadda Soomaaliyeed ayaa garab iyo gaashaan idina. Waa la idinla joogaa horay, gadaal iyo hareerahaba waa la idinka jiraa ee halganka halkiisa ka sii wada, ayuu yiri Xamse oo fariin guubaaba u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo uu ku tilmaamay in ay tixraac sharfan u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee xurriyadda jecel. Haddii ay jirto muslimnimo, haddii ay jirto Soomaalinimo, dadka Soomaaliyeed waa in ay Beledweyn imaadaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra'iisul wasaaraha. Waxa uu baaq u diray dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Soomaaliland, isagoona ka codsaday inay u soo gurmadaan shacabka reer Hiiraan garabna loo muujiyo. Xamse ayaa inta uu booqashadiisa ku guda jira waxa uu tagay goobihii ku burburay weeraradii dhowaan argagixisadu la beegsatay xarunta maamulka gobolka, halkaas oo ay ku nafwaayeen dadweynaha waxba galabsan. Wuxuu kulamo la yeeshay dadweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka ee hogaaminaya kacdoonka reer Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana taageero hiil iyo hooba leh la garab istaagtay kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda Al-Shabaab iyo inta la halmaasha, waxayna dejisay istaraatiijiyad saddex geesooda ee lagu ciribtirayo sida awoodaha ciidan, dhaqaale iyo fikradaha xagjirka ee argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Si kastaba, waxaa sii taraya taageerada loo muujinayo reer Hiiraan oo dagaalka ugu adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab,
waxaana barbar socda dhibaatooyinka kooxdaas iyaduna ay ka geysanayso gobolkaas. Waxaana ugu dambeeyay qaraxyo ismiidaamina oo ay ka kala fulisay magaalooyinka Buulaburde iyo Jalaal Aqsi. Dhanka kalena dowladda federaalku waxa ay taageertay go'aankii boqortooyada Sacuudiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay sharaxaadii ay dowladda Sacuudigu ka bixisay go'aankii ururka OPEC Plus uu ku dhimay wax soo saarka saliidda gaasi oo ay ka careysiisay dowladda Mareykanka. OPEC Plus ayaa go'aankan qaatay 6 Oktoobar, waxaana uu isku raacay in 2 million oo barmiil laga dhimo wax soo saarka saliidda, taas oo Mareykanku ay u arkayeen inay caawinayso Ruushka oo dakhligan xoogan ee soo gala ka hela shidaalka iyo gaaska, isla markaasna reer galbeedka saareen xayiraado. Dowladda Sacuudiga oo ka jawaabaysa eedeymahaasi ayaa sheegtay in go'aanka OPEC Plus uu ahaa mid dhaqaale oo keliya, isla markaasna dalalka xubnaha ka ah ay qaateen iyagoo isku dheelitiraya shidaalka la soo saaro iyo dalabka suuqyada caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay garab istaag xoogan u muujinaysaa boqortooyadan walaalahanahna ee Sacuudi Carabiya. Sharaxaadii ay ka bixisay go'aankeeda ururka OPEC Plus oo ku dhimayo wax soo saarka si looga fogaado qalqalka suuqa saliidda caalamka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Go'aanka Sacuudiga ayaa ka careysiyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo wacad ku maray inuu jiri doono cawaaqib ka dhasha xiriirka Sacuudiga iyo Mareykanka oo markii horeba xumaa ayaa hadda gaaray heerkii ugu hooseeyay, waxaana Mareykanku ka fakarayaan tallaabooyinka ay ka mid yihiin in la joojiyo hubka ay Washington ka iibiso Riyadh. Wahagaagii daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa maxaa sababay in si degdeg ah ee xilka u baneyso ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska. Mrs. Liz Truss ayaa iska cashishay xilkii ra-iisul wasaarnimo ee Ingiriiska kadib 6 toddobaad oo ay xilkaasi haysay. Waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa ee taariikhda UK. Liz Truss ayaa bedeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson. Horey waxa uu dhacday in 119 maalmood uu xilka hayay George Canning, kaas oo xafiiska ku geeriyooday sanadkii 1872. Durbaba waxa ay la kulantay dhibaatooyin taageerideeda wasiirka maaliyadda oo soo bandhigtay canshuur dhimis gaaraysa 45 bilyan. Toddobaadkii saddexaad ayaa keentay qalalaasa siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha waxaa loo jeediyay eedeymo dhaqaale xumo oo culus. Waxay se ku adkeysatay in tallaabadaasi ay qaaday ay sax ahayd, mar dambe ayaa tallaabadaasi laga noqday, xilkana laga eryay wasiirkii maaliyadda. Qaar ka mid ah xildhibaanadeeda ayaana bilaabeen in si cad u dhaleeceeyaan. Tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada muxaafadka ayaa ugu baaqay in ay xilka baneyso, iyadoo arrimahaasi taagan awgeedna ay xilka iskaga tagtay xogeyihii arrimaha gudaha. Waxa ayna ku khasbanaatay inay shaqaalaysiiso kooxdii ay xifaaltameen si ay u daboosho dhibaatooyinkii hareeyay xisbiga gudihiisa. Waxa ay sheegtay inaysan fuli karin ballanqaadyadii ay hore u sameysay. Khudbadda iscasilaadeeda ku saabsaneyd ee bannaanka xafiiska ay ka jeedisay waxa ay ku sheegtay, waan garwaaqsanahay inaan qaban karin wixii la ii igmaday ee xisbiga muxaafadka ii doorteen, ayay tiri. Haddaba markaanu milicsano tartankii ay ku noqotay ra-iisul wasaaraha, waxay kaga adkaatay Rishi Sunak. Keliya xildhibaanada muxaafadka ah iyo xubnaha xisbiga ayaa u codeeyay inay hoggaamiye noqoto. Sunak ayaa kaga horeeyay codadkii xildhibaanada, laakiin codbixintii ugu dambeysay ee xubnaha in ka badan 80,000 ayaa u codeeyay, taas oo horseeday guusheeda. Liz Truss ayaa xilka sii hayn doonta tan iyo inta laga soo dooranayo cidda iyada bedeli lahayd. Waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyay oo ay magacowday boqoradii geeriyootay ee dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ayaana Liz Truss magacowday ka hor inta aanan dhiman, iyadoo hoggaankeedana ku bilowday 10 maalmood oo baroor diiqa. Waxay ahayd dhaqaalyahan markii ay jaamacadda dhammaysay. Waxay ka shaqeyn jirtay shirkado waaweyn sida Shell iyo Chevron, oo waxayna guursatay sanadkii 2000. Nin bartay cilmiga xisaabta, waxayna haysataa 2 gabdhood oo ku nool gudaha dalka Ingiriiska. Wahagaagii daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa madaxweyne Putinna xukuna adag ayuu ku soo rogay gobollo uu ka qabsaday Ukraine.
ruushka ayaa ku dhawaaqeen in xukun military ku soo rogeen 4 gobol ee Ukraine uu ka qabsaday. Xilli madaxweyne Putin iyo xukuumadiisa ay wajahayaan cadaadis military iyo mid dhaqaale ayaa waxa uu madaxweynaha ruushku ku soo rogay xukun military 4 gobol oo uu horey u sheegay inay dalkiisa ku biireen. Gobollada Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo weliba Kherson ayaa lagu soo rogay xaalad military oo degdeg ah. Macada waxa ay talaabadan cusub soo kordhinaysaa xilli military ee Ukraine ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Waxay u muuqataa in ciidamada Ukraine aysan hubka dhigi doonin oo ay ka go'an tahay inay dib u qabsadaan dhulkii uu Ruushka hore u la wareegay. Madaxweyne Putin ayaana sidoo kale adkeeyay ammaanka guud ahaan dalka Ruushka iyadoo la soo bandhigay 3 qorshe oo leh heerar kala duwan oo dhanka ammaanka la xiriira. Madaxweynaha oo khudbad jeedinaya ayaa sheegay inuu saxiixay wareegtada xukunka military loogu soo rogayo 4 gobol. Aan idin xasuusiyo in xukunka military uu ka dhaqan galay jamhuuriyadda Donetsk, Luhansk iyo gobollada Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia tan iyo markii ay ku soo biireen dhulka Ruushka. Iminkana waa laga maarmaan in la dhaqan geliyo iyadoo la raacayo sharciga Ruushka. Marka waxaan saxiixay digreeto xukun military ku soo rogaysa 4 qaybood ee ka mid ah federaalka Ruushka, ayuu yiri Putin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana dhankiisa sheegay in madaxweyne Putin ay u muuqato inay ka dhammaadeen khiyaaradii u furnaa, isla markaasna ay iminka u egtahay in uu dhibaateynayo muwaadiniinta Ukraine. Waxa uu intaas ku daray in Putin uu doonayo inuu cagajugleeyo shacabka Ukraine balse aysan taasi dhici doonin. Dhanka kale, 10,000 oo rayid ah iyo saraakiil Ruush ku soo magacaabay ayaa laga daad gureynaya gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine ka hor duulaanka Ukraine ee halkaasi ku wajahan. Hore waxa uu Ruushku u qiray in xaalad adag ay ka jirto gobolkaasi, halkaas oo ay duqeymo ku hayaan ciidamada Ukraine. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan daawada qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka oo soo gure muuqaalka u sii share garee asxaabtaada, laagtaada dhiirigelinayeen oo tahay daawaday. Tan iyo warkankan xiga intaan u dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.